duqa magaalada muqdisho mudane ee jeneri yiriso wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gaasimaha guud ee midowga Yurub dhinaca xariirka caalamiga ayaa booqday isgooyska 14ka Oktoobar halkaas oo ay kula kulmeen in ka badan 1000 qof oo isugu soo baxay isgooyskaasi si ay ugu duciyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee sida gardarada loogu xasuuqay isgooyska 14ka Oktoobar duqa caasimada iyo wafdigii ka socday midowga Yurub ayaa dadweynaha halkaas ku sugnaa ku dhiirigeliyay in ay sii xoojiyaan midnimada ummada Soomaaliyeed isla markaana ay meel ugu soo wada jeestaan argagixisada agaasimaha guud ee midowga Yurub ee dhinaca xiriirka caalamiga ah Master Stefano waxa uu ka hadlay dareenka ay soo bandhigeen shacabka reer Muqdisho. Today is a special day because it is one anniversary from this criminal. Sharaf ay ii tahay in aan maanta idinla joogo. Maanta waa maalin gaar ah, waayo waa sanad guuridii koowaad ee ka soo wareegatay weerarkii faladambiyeedka ahaa ee galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Laakiin sidoo kale waxaan maanta xuseynaa adkaysiga ma ahan derbiyada oo kaliya ee xitaa dadka annagoo arkayna isu soo baxaan dadkan oo ay ka go'an tahay Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Tani weyna farxad gelinaysa, farxad ayna noo tahay in aan qayb ka noqono. We are happy to be partner of this. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ee jeneriiso ayaa uga mahadceliyay midowga Yurub garab istaaga ay u muujisay Soomaaliya iyo ducada aan u duceynayno dadkii waxyeelada halkan kasoo gaartay inuu halkan isgoyskii 14 Oktoobar noo yimaado oo asoo ka yimid dalka maaragtay Belgium Brussels xarunta midowga Yurub. Waxayna gelinaysaa farxad, waxayna tusaysaa sida midowga Yurub ay diyaar kugu yihiin inay shacabka u gargaaraan Soomaaliyeed, Soomaalina wax la qabtaan. Maantana waa arkayseen isaga ra-iisul wasaaruhu waxay saxiixeen heshiiskii taariikhiga ahaa oo 900 milyan lagu taageerayay dowladda. Waana markii ugu horreysay midowga Yurub ay si toos ah dowladda taageero u siiyaan. Tanna waxay ku timid dadaalka dowladda. Uga mahadcelinayna wasaaradda qorsheynta qaranka wasiir Jamaalna la joogo dadaalkii loo galay in Soomaaliya isku tashato, caalamkana loo tuso Soomaaliya inay Soomaalidii hore ka duwantahay. Marka aad uga mahadcelinayna mar kale inuu halkan yimaado. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.